tartanka kubadda cagta ee dugsiyada sare ee dawliga iyo bareefadka ee gobolka Awdal oo maalmihii uu dambeeyay ka socday magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa gali kan dambe lagu soo gabagabeeyay garoonka Xaaji Daahir Stadium ee magaalada Boorame. Tartankani oo sanad walba ay soo qaban qaabiyaan bahda sportiska ee wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, waxaana kama dambeysta tartankani iskugu soo baxay dugsiga sare ee Aadan Isaaq iyo sidoo kale dugsiga Al Nuur, waxaanakaasi ku guuleystay tartanka sanadkani kubadda cagta dugsiga sare ee Aadan Isaaq. Waxaana kulankani kama dambeysta goob joog aha gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal iyo sidoo kale iskuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Awdal, waxaana halkaas ugu horeyn ka hadlay maamulaha dugsiga sare ee Aadan Isaaq. Mar labaad waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqanaa xaqiiqatan dee tiimkii soo waday muddada dheer ciyaarihii inoo soo socday wasaaradda waxbarashada. Aad iyo aad baad mahadsantiin, baan leenahay hawl badan baad qabateen, ilaahay subxana wa tacala inaga abaalmariyo. Kulley dee tartan baynu joogna ciyaartana kulley ciidan baa badin lahayd, maantana kulley dugsiga sare Aadan Isaaq bay raaday hambalyaan leeyahay. Kulley saaxiibaday aanu tartabanina sanadka hore inaga qaadeena, maantana kulley waa anagaan leenahay, waa niba maalin iyagana aad baan uhambalyeen yar wanaag iyo akhlaaqda ay muujiyeen. Koobkani waa kii labaadan iskugu nimaadno final Aadan Isaaq, sanadkii horena anaga qaadnay, doorkana iyaga qaaday. Maalintii horena si fiican bay noogu hambalyeeyeen, maantana sidii la si lamida iyo tu ka fiican baan ugu hambalyeenayaa. Waan ugu qalantaan inaad qaadaan wasaaraddana, waxaan leenahay mar walba soo celceliya. Wasaaradda sportigana waxaan leenahay isku duwo ugu horeeyo, waxaa fiican inaad qabateen dhalinyarto qabateen, aad baan nagu mahadcelinanaa. La soo gebagebeeyey tartankii koobka ciyaaraha oo soo bilaabmay shantii bisha, muddada bisha ku dhowna soo socday oo lasoo gabagabeeyey, iyadoo sida aan ka wada warqabnaba ay ka soo qayb qaateen 8 kooxood, 2 kooxood ee isugu soo baxay finalka oo ah dugsiga sare ee Aadan Isaaq iyo dugsiga sare ee Al Nuur. In maanta halkan lagu soo gabagabeeyo dhammaanba kooxihii 8 dugsi ee ka soo qayb qaatay, aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay. Runtiina wax lagu faano ayay soo bandhigeen, waayo ciyaaruhu saaxiibtinimay abuuraan, kalgacayl bay abuuraan. Ku hadlaya macadka Alfurqaan College maamulkiisa, intii kubaddu socotay koobka maalintii la bilaabay ilaa iyo maanta, anaguna waan garab taagnayn. Annagoo roolka aan qaadanaynay uu ahaa inaan maaragtaanay dhaawaca maad aragtaanay ciddii kubadda ku dhaawacanta, anaguna gargaarka degdeg aan u fidino. Kolay roolka iyagii bay ahayd aan wasaaraddu nagu lahayd, waanan gudaynayna insha allah. Haddii aan nahay bahda Alfurqaan College, mar walba diyaar waxaan u nahay bulshada gobolka Awdal inaan roolkayga ka qaadano insha allah. Koobkan oo ah koobkii shanaad ee wasaaradda waxbarashada dhigto, awal waxaanu ku qaban jirnay degmooyinka magaalada hareeraheega, laakiin sanadkan waxaanu tijaabinay ardaydu xoogga ay leedahay. Waxaanu garanay wasaaradda sportiga inay naga caawiso inaanu garoonkayna siiso, garsoorayaashiina siiso. Marka maanta waxa weeyaan aad baan u faraxsannahay. Waxaan jeclahay sanadkan maanu qaadin kooxna, waayo sanadkii hore hal koob baa la isku dilayay, laakiin maanta waxaad bulshada arkaysaa inaanu 2 koob halkaan dhignay, oo kooxna ay koobkii 2aad heshay, kooxna koobkii 1aad. wax kale saaidna waan ku dari doonaa, muddo bilana wuu socday. Gabagabadii waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal iyo sidoo kale iskuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Awdal. 2 dugsiyaa maanta finalka iskugu timiday. Anu waxaan idhaahdaa labada kooxood finalka isku yimid may kala badinin, laakiin kuwa laga badiyo waa kuwii hore soo haray weeyeen. Laakiin labada haddii final isku yimaadaan waa nasiib unbaa lagu kala qaadaaye. Mala labada dugsiba horta waan u hambalyeynaynaa. Waa 2 dugsi oo aad iyo aad u wanaagsan, waa 2 dugsi oo waxbarashadooduna wanaagsan tahay. Halkana maanta kusoo bandhigay inay sportiga iyo kubadda cagtana ay meel fiican ka marayaan. 2 tiim oo la-aantooda aynan hawshan inoo suurto gasheen. Tiimka koowaad waa wasaaradda sportiga iyo dhallinyaraha oo jooga iskuduwihii, oo la-aanteeda hawshan ayna suurto gasheen. Waxaan ku leenahay iskuduwaha ilaahay ka abaal mariyo. Waxaan kaloo aad ugu hambalaynayaa tiimka Alfurqaan College oo intaa xafiiska noogu yimaaday yidhi ardayda dhallinyarta ciyaartooyga ciyaaraysa waxaan si voluntary ugu shaqaynaynaa intay ciyaarayaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Iskuulka Aadan Isaaqna waxaan leenahay hambalyo. 2 kooxood ay isugu yimi oo ahaa dugsiga sare ee Al Nuur iyo dugsiga sare ee Aadan Isaaq oo gabagabadii maanta halkan ku kala baxay, guushuna ay ku raacday dugsiga sare ee Aadan Isaaq. Runtii barbarkay ka baxdaba waa bakala qaleen. Reality labada kooxood mid unbaa qaadi lahaa, mid waliba activity-keegiiba ayay soo bandhigtay. Run ahaantiina aan halkaa ku daawanaynay akhlaaqiyaadka, sida ay garsoorka ula shaqaynayaan, kii qalad gala sida uu garsoorka u ixtiraamayo. Wax aad u wanaagsan bay qabteen, waxayna soo bandhigeen xirfado oogii sporti ee
ay aqoonta u lahayn aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa koobkuna ma taas inoo ugu xiran yahay gabagabadii waxa halkaas ay abaalmarino kala duwan lagu gudoonsiiyay labadii kooxood ee isugu soo baxay tartanka kama dambaysta ee kubada cagta ee sanad walba soo qaban qaabiso wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal waa Jamaal Umar Tubeec dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyada kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada Yurub abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay si kama gudahoodu ku helaya adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed